بسم الله الرحمن الرحيم وعيوه سلطان محمد الرئيس المؤمن وعنا نحن الشيخ إن أنا أنوه هاي سلطان كجديد كان الشيخ إلا 1987 إلا up to now الشيخ وطلع وقلنا حقيقة الكيغة حنتيد الرئيس المال لأن أي مرتو شبوت ونقول صوبحنا الله بدي تضبط صدم باور من مرة نقول صوبحنا بلا إلى سديتا بغل نمك مرخا عن باري سبقا واحد الشيخ يا فيصل علي ورابي ee jabuuti wax ka sheegay war jabuuti waa walaalihiin waa dadkeena nooxiya waa jaarkeena waa ku gurmada ka helo markii sanaawdi diyaaradii ay madaxweynaha madaxweynuhu ka haysteen waxa noo dirtay jabuuti lixdan baabuur oo macaamiisa warartay soddon baabuur oo qaranadna ka soo qaaday war inta oo dhameyna caawisa jabuuti ismaaciil cumar geele iyo marwadiisa khadra maxamed xayid waxaan leeyahay ka raali haada anaga iniga raali gelinayna nin aan duul adag dhaayala ninka faysal cali waraabo la yiraahdo ninka ruwax la yiraahdo niman arkay maaha luubiyaadu ruwax isaga oo gobolkan oo dalka balasaaba ayaanu arag luubiyaadu because wuxuu garan lahaa systemka dadku ay isku dhex maraan iyo hantida meesha soo martay iyo siday u gala isku garacsiga u socdo faysalna waxaan leeyahay xisbiga waa inaad mobile buu ku dhacay waa inaad soo faaqdo oo haddaad inagu raali gelin ka bixin waydaan ay raali gelin ka bixiyaan nimanka xisbiga ayna la leh waxaan leeyahay jabuuti iyo xukuumadeeda ismaaciil cumar geele batel ma geeyo caydaana ma geeyo awoodda uu leeyahay in ruwax uu kuli 24 saacadood kaga baxa waddanka halku keena waaba xisbiga dowlad baa waddanka ka jirta dowlad baa xukunta xisbi baa tahay xisbiga kulmiyaad ahayd barasaabad buur ma qaxay wuriyi aad ku shaqeynaysaa ee barasaabkaaba dibseed waan dowlad ma laqayoodo markaa adigu wax alle waxaan kaa weydiinayna ma jirto ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Soomaaliland waa ummad walaala ah oo ganacsi iyo xiriir iyo walaaltinimo iyo abtinimo iyo walidnimo ku wada dhaxayso wax alle iyo wax hadalkoogaasi ayna yeelayna ma jirto ruuse gal ma la warto mana cusub baan leeyahay anuu nimaqaan xisbiga uxidna waxaan leeyahay waa inuu si degdega uga bixiyo waljis ismaaciil cumar geele xukuumadiisana waxaan leeyahay waan salaamayaa abti kharaa lahaada waxaan leeyahay waan salaamayaa in badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.